maamulka gobolka banaadir ayaa markii ugu horeysay tan iyo burburkii dowladda dhexe sameeyay buugga caafimaadka kaasoo ay qaadan doonaan muwaadiniinta ka dhoofaya garoonka diyaaradaha ee aadan cadde isla markaana aadaya dalka dibaddiisa. Kulanka oo ka dhacay magaalada caasimadda ee muqdisho ayaa waxaa looga hadlayay arrinta buugga caafimaadka iyo weliba faa'iidooyinka uu leeyahay muwaadiniinta soomaaliyeed inay qaataan, waxaana buuggaasi hirgeliyay waaxda caafimaadka dowladda hoose ee gobolka banaadir. Guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo weliba maaliyadda gobolka banaadir Ibraahim Cumar Mahadalle ayaa waxa uu sheegay in buuggaasi marka hore lagu bilaabayo dadka aadaya xajka, isla markaana qof waliba oo soomaaliya hawna dhoofaya dalka dibaddiisa laga doonayo inuu qaato buuggaasi. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka ayaa waxa uu sheegay in buuggaasi laga qaadan karo goob kasta oo tigid lagu jaro, waxaana qiimihiisu lagu sheegay $10 oo doolarka Mareykanka, iyadoo uu sheegay in buuggaasi loo sameeyo codsi ka yimid shacabka Soomaaliyeed. Waraxmatullahi wabarakaatu. Kulankan qiimaha badan aad arkaysaan maanta waxaa iskugu yimiday guddiga xamalaadka ka kooban 11 qofood oo ka kala yimiday gobollada dalka Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga culimada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Salaad iyo culimo oo waddanka si weyn looga yaqaan Sheekh Nuur Baaruud iyo Sheekh Soomow. Waxaa kaloo joogay madaxda gobolka Banaadir qayb ka mid ah. Waxaan isku waafaqnay in ay gobolka Banaadir ay soo celiyaan buuggii dowladda hoose ay bixi jirtay xilligii dalka ay ka jirtay dowladda Soomaaliya. Waxaad ogtihiin burburka kadib inaan la sameyn buug caafimaad oo aan ugu talagalnay inaan hadda aan buug caafimaad aan sameyno. Xajka kaliya ma aha, xajka waa ku bilaabanaa, laakiin wuxuu socon doonaa si caadi ah. Qof kasta oo Soomaali ah oo ka baxo Aden Cadde International Airport waxaa ku xiran oo waajib ku ah inuu qaato buugga caafimaadka. Go'aankan aan qaadanay ma aha go'aan ka yimiday madaxda gobolka Banaadir, waa baahi ka timiday shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir. Sidaad ogtihiin, qofka markuu baxayo adduunyada wadamada kale uu ka baxayo waxaa lagu xiraa inuu haysto buug caafimaad. Annagana maadaama annahay dowlad oo dagaalo sokeeya soo maray, laakiin hadda aan soo laabanay dhabbadii dowladnimada aan cagta saarnay inaan la soo noqono sharafkeennii iyo waxyaabihii ay dowladda lahaa jirta oo buuggaanu kow ka yahay sharaf inoo tahay. Maantii waxaan joogay xaflad oo IBS Bank oo ay bixinayeen Mastercard. Shalay waxaan joogay diyaaradii hadakada Airways oo bilowday duulimaad ka bilowday Soomaaliya. Insha Allah berina waxaan iskugu imaaneynaa annagoo samaysanay train ka soo baxa Kismaayo oo yimaado loo yacdeen. Dalka waa dhaqaaqay. Waxaan doonaynaa shacabka Soomaaliyeed ee sharafta sab leh inay dowladnimada hana qaaday ay nala qaadaan, aan sameyno buug caafimaad oo gobolka Banaadir uu ku guuleystay taariikhda burburka wixii ka dambeeyay inaan sameyno buug caafimaad oo qofka Soomaaliga ah ee muwaadinka ah oo ka baxay erborka magaalada Muqdisho inuu qaato buug caafimaad oo ka soo baxay dowladda hoose. Taas oo laba siyaaboodba faa'iido ku leh: kow, in qofku uu caddeyn haysto inuu la soo tallaalay oo buuggaas u yahay caddeyn; labo, in khidmaadka yarka oo laga qaado oo $10 ah lagu kabayo dalkeenna Soomaaliya, oo haddii ay noqoto inaan dhisno laami, haddii ay noqoto inaan wax kale muhiima aan ku qabanno. Baahida loo qabo in la qaato buug caafimaad waxay ka timiday shacabka Soomaaliyeed. Gobolka Banaadir wuxuu ku dhiirigeliyey inuu u fududeeyo samaynta buuggaas. Qiimaha waa $10. Buuggaas waxaa ka qaadi kartaa tigidhada meesha laga jarayo oo travel agency-ga amba erborka. Qofka rabo inuu ka baxo erborka waxaa shardi ah inuu soo qaato buugga caafimaad. Meelaha uu ka qaadanayo waxaa ka mid ah erborka uu ka baxayo iyo meesha uu Cabdillaahi Cabdirazaaq Aadan Cazaani, Star TV, Muqdisho.